بن محمد أبيب دوان وحال لي مدحونا كحين كجمهورية الصومالي لان عن عبد الرحمن سيلعي واسكو ديغانتين وحاو الشيغي إن شرعي قلالة تيكسنا إيوه علماء الصوماليات أو الصومالي لان كترسن ودوان كدولي مامل قبل هذه الدلقة ما دام أن الصومالي لان سند كحشك اللقاء إن كا فرنت أو درسة محيطة حشكو واجب لاي ويهي قفك واجب لاي سوكو داني أنا هدو جووتي كدولو iyo adu janeefa ka duulo iyo adu jamhuuriyadda ka duulaba xashki ilaahay ugu tagay xashki ilaahay ugu tagay awl xamar baad dadka lagu qabsan jiray xashkiina maxamar buu noqday iyaga way diirinadee intay ku fashilmeen inay shaqadii umadan loo diray ee ahayd inay xashkooga number ku filan keenan inay xoolaha suuqa xoolo ku filan keenan inay caafimaad ku filan keenan intay ku fashilmeen bay wixii ay dadku meelaha ka heleen ay leeyeen kaga daba tageen dhici may suu sharci darro qof la xirkaran ma jiro hukoomad baa fashilay ku dalkii hagaaya yaa hagaaya marka qof ru sheega la waayo marka qof xaqiiqada sheega la waayo marka qof laba qof oo qaldan yiraahdo war hebel wada qaldan fadhiiso oran waaya xagee loo soconayaa marka sharciga iyo wadajirka umadda lagu tuto maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiistay odayaashii la leydin ma baahnay baxa beri toolana waa loo yeeray wax la oranaya reer hebel codkoogii noo doon reer hebel codkoogii noo doon reer hebel codkoogii noo doon haddaan maalintaad ixtiraamka mudo tahay in ixtiraamkaaga lagu siin haddii maanta lagugu kalsoonaa waayey berri toola marka codka lagu diro yaa iska raaci suldaan iyagana intaasaan leenahay waxa aad u xanuun badan waxa warkiisan banaabixii is fagay ugu dhigay gabadh masaakiina oo dadkii banaabaxaya ka mid ah suuqa dhexdiisa laaq lala dhacay laaq baa lala dhacay saraakiil darajooyin xidhan ayaa laag la dhacay yaa loo soo qabtay yaa loo xiday yaa dariiska looga dhigay darti shacabku markaas oo maaha kubadda iyo dhagaxan ku turaatroono ayay ka liitaan weyn adduunyada dowladnimada waxa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo ciidanka waxa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo daarahan aynu dhisanay iyo golayaashan qaranka waxa loo dhisay aniga laysoo doortay inaan shacabka ilaaliyo laysoo doortay haddii shacabkii aanan qiimo lahayn anigu qiimo malihi madaxweynuhu qiimo ma leh magaca jamhuuriyadduna qiimo ma leh gabadhii saraakiishi laglaagasi amaraday weli bixinaya anoo xafiisaday fadhiyaan rag baa tacadi loogu geystay oo yidhi waa lala daldalay saldhigga dhexdiisa qaar baa xiniyihii laga saaray meel lagu beeniyey iyo sharci beeniyey midna ma jiro tallaabana lagama qaaday marka ciidanka bilaysku sharciga muu ka sarreeya wasaaradda arrimaha guduud sharciga may ka sarreysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga muu ka sarreeya maalin walba waxaad aragtaa sharciga ay furaya isagoo madaxweynuhu leh madaxweyne mudane madaxweyne sharcigaa ku faraya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo haddaynay ismakeekin ayna ahayn sharciga aad leedahay markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada sharcigaa ay faraya ta madaxtooyadana sharcigaa ku faraya.